aqoon-iswadaarsigaasi oo looga hadlayay qorshaha nabadgelyada iyo xoojinta xasiloonida dalka ay soo qabanqaabisay dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ay soo shansahay koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee maamulka gobolka banaadir ururada bulshada rayidka ah culimmowdiin iyo marti sharaf kale waxaana kulankaasi oo soconaya muddo 2 cisho ah ay ka qaybgalayaashu ay isku weydaarsadeen talooyin lagu biirin karo qorshaha nabadgelyada iyo xoojinta xasilinta dalka gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee maamulka gobolka banaadir warsame maxamed xasan oo aqoon-iswadaarsigaasi ka hadlay ayaa sheegay in shacabiga soomaaliyeed iyo dowladduba ay mas-uuliyad ka saaran tahay nabadgelyada iyo xasilinta dalka doorka shacabkana loo baahan yahay laakiin annagu maadaama aanu maamulkii gobolka iyo maamulka hadda umadda howlaha waayaan ka mid nahay dhaliilayna jiraanna waan ogolnahay dhaliilahana waa qaadanaynaa laakiin daliilaha wax badanaa nalala wadaagaya ama dowladda qaybaheeda kala duwano hal ahaadeen baydideen ama bulshadu wax ku lahaato bulshadu meelaha ay wax uga leedahay adinku inaad dadka dhibaatooyinka ka shaqaynaya qabataan iyo inaad mataqaanaa celisaan malihidin waxaan leedihiin inaad kasoo warbixisaan oo bulshadu kasoo warbixiso. Ugu dambeynta ayaa kulankaasi waxaa soo afmeray agaasimaha fulinta ee dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ee soo shansa ayaa xusay in talooyinka la xiriira nabadgelyada iyo xasilinta dalka ay rajaynayaan in dowladda soomaaliya ay qaadato. Waa umad wadanku waa naga dhexeeya waana isla wada leenahay talada haddii aan annaga iyo bulshadii ah iyo isagoo gudoomihii gobolka oo dhinaca nabadgelyada qaabishan wixii aan isku afgaranay oon u aragnay inay danta ummadda ku jirto waxaan u malaynayaa madaxda qarankana waxa waaye uur ku jir hooyadoodu hooyadiisu ayuu ku gowracan yahay waxaan u malaynayaa inay iyagana ay ku qasbnaan doonaan inay naga aqbalaan marka insha allah waxaan rajaynaynaa in ilaahay daladan iyo maxaan ku raadaaye aaraadan aan isdhaafsanay oo aan wanaag ula jeedno oo aan nabadgelyada dalkeena inaan ku xasilin aan ula jeedno in ilaahay nala garab galo kulankaasi looga hadlayo qorshaha nabadgelyada iyo xoojinta xasilinta dalka soomaaliya kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka ah mas-uuliyiin ka socotay dowladda soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa kasoo baxay talooyin ay ku cabirayeen kasoo qaybgalayaasha fikirkooda ku aadan habka ugu wanaagsan ee nabadgelyada iyo xasilinta dalka lagu heli karo dayla cadcismaan tv ga qaranka soomaaliyeed muqdisho